sawaxanka iyo buuqani waxa uu hor dhac u yahay taageeraha kala duwan ee dhamaan bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolada galbeedka Soomaaliland ay u hayaan isbul xaakimka kulmiye kumanaan shacab weyn oo kala duwan oo ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal oo maanta isku soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ayaa waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka kulmiye munaasibad ballaaran uu ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo sidoo kale badiba xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasibadani ay isku soo bixeen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga kulmiye munaasibadani oo ahayd munaasibadii ugu ballaarnaa ee abid ka dhacda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Hawdal ayaa waxa xagaasi hadal kala duwan ka soo jeediyay isla markaana uga mahadceliyay taageerayaasha xisbiga kulmiye sida ballaaran ay isku soo bixeen xubna kamid oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Hawdal maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Hawdal ayaa waxay sheegeen waxa ugu horeeyay waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici waa qof edeb badan oo akhlaaq badan horta waa koob dadka siyaasiyiintana adduunyada aan halkana noqotan baa adduunyada Mareykan iyo meel baa noqoteen siyaasiyiintana akhlaaqdu intooda badan way ku yartahay oo gaaban darteed waxay naga mahadcelinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga kulmiye ee aad waqtigiina uurteen maanta waxaynu muujinay dareenkeennii waxa bilaabmay ololihii waxa dooranaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici maanta si weyn baad u muujisay dareenkiinna sidaasaan ka sii xoojinaynaa hadafkeenna siyaasigina waxa weeyaan in xisbiga kulmiye guuleysto ay u kale aata kalmadda mahadnaqa in aan idiin mahadnaqo sida aad u soo ajiibteen yeermadii aan idiin ku yeernay in maalinta axada aad ka soo qayb gashaan ay xaqa u lahaayeen inay soo baxaan inay muujiyaan taageeradooda inay ay muujiyaan tiradooda iyo tayadooda maanta waa maalintii waxqabadka siday ku noqotay waxay ku noqotay waa xisbigii waxqabadka maalintiisii mala walaalayaal maxaanu ku dooranay waxaanu ku dooranay xisbiga kulmiye waxay reer Hawdal Mareykan yihiin oo aad inagu Mareykan tihiin maalintii kulmiye guuleysay ayaa isku horreeyay ugu horreysay in magaalada Boorama gobol lagu xidho caasimada Hargeysa doorasho warkayn baad oo doorasho waa dan waxaad kala dooranaysan waa dantii waa dantii gobolka waa dantii shacabka waa dantii qaranka yaa ina wadi kara oo dalkan gaarsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horeysa naagsana maalinta codkaad u bixisaan hadduu ilaa yidhaahdo waxaynu nahay Soomaaliland Soomaaliland raaniya quruxda iyo sharafta aad u soo ajiibteen xisbigiina kulmiye ugu dambeyntiina waxa munaasibadaasi soo gabagabeeyay isla markaana taageerayaasha xisbiga kulmiye gobolka Hawdal uga mahadceliyay sida ballaadhan ay isku soo baxeen gudoomiyaha ololaha kaambiinka xisbiga kulmiye gobolka Hawdal iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay sheegeen xisbiga kulmiye aan noolaado madax musharax Abu Sabiix aan noolaado musharax ku xigeenka golaha magaaladeena Cabdiraxmaan Saylici aan noolaado inaguna noolaada waxaan idin sheegayaa waxa anagu ku dhaqmi doonaa waka walayni akhri doonaa oo bisha Oktoobar 2023 oo ah maalinteenii koowaad aynu ku muujinaynay taageeradeena dhammaan gobolada Soomaaliland iyo degmooyinka Soomaaliland oo dhan ayuu taageerada ku muujinaynay isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga kulmiye wa Cabdillaahi Daahir wa STV caalamiga saab magaalada Boorama.